وعامان دا قرونكا فوصالكا اي النورين اي دقمد وابري اقب اسبورتس كودا فورتي اكاديمية دا الهلال او قيبكا اه اكاديمية دا كوغو مقعوين اكاديمية دا كاليسان قوالكا بنادير اشيدو كلا دقمد وابري اكاديمية دان وحا اس اسي معالنكا اللوغو مقعابو معالن عبدعزيز او كرساني او اه معالنكا الا ايهاد اسكو هايو اكاديمية دان كولنكا دا فوركا اقبكا اه ayaa waxa qayb ka ahaay macallimiinta iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareeyso kooxda ama akadeemiyada Al Hilal kulankan furitaanka ah oo ay akadeemiyada ku soo bandhigaysay dareeska ay ku ciyaari doonto tartanka ku soo fooda leh ee sanadkani waxa meesha ka hadlay macallimiinta akadeemiyada iyo maamulka akadeemiyada waxayna kula dardaarmeen inay intaan in ka badan ay u sameyn doonaan akadeemiyada Al Hilal أنا جو أكوش كألا الأكاديمي أو كم قاعد دير كوش أبي عزة ما قاعد يسحين أبي عيسى وكرسني إن هل كانوا حن نصاب أخذ التي في أو واقف ما تسنى ما دام نصاب أخذ ما أنت إن وحار جينينا هر كان يهر روحيك أو كسر إن شاء الله دك موين كنا عيارنا إن بلير بدن أو حلك الوضع يسكولات كنا ديلا إن شاء الله مستقبل كو حار جينينا إن أن كوحدان ميل ونكسن جارسينو سيدا عيارتويدا هل كان أو كبحيسا إن أن أديارينو سيدا إن يكسو عياران حلك xulka qaranka Soomaaliyeed inay ka ciyaaraan haddoo aad idin insha Allah 15 jirada qarkood mar walba waa la wadaa sanad walba dalalka Soomaali xulku way qaataan marka anaga waxa arbnaa inaan soo saarno jiil hadhow mustaqbalkaan oo xulka Soomaaliyeed difaaci kara sidaas ayaan rajaynaynaa waxaan ku faraxsanahay heerka maanta ay keenayaan sumcada maanta ay keenayaan macallimiinta iyo juhdiga maskaxda ku soo wada bixiyay waxaan jeclahay farxadda maanta ay taagin in la bijibaarin in ay gaaraan tayada macnaha ka dambeysa idayda koreysaba ee ayagoo faraxsan inay macnaha mar walba ay hambalyadooda ay gaaraan anigoo ah macallimiinta sare macnaha maanta ay inaan ka soo qaybgalayaha markaas maanta ay inaan ka soo qaybgalo farxadda hambalyada caafimaad ahaan igu dalbaday aan ugu soo qaybgalay aan isdhihin maanta waa yar yihiin dadkan macnaha dadaalaha iyo waqtiga lagu bixiyo uma qalmaan inta markaas oo caalamkana fiirsanaysa oo magacan maanta leh in ay markaas intaas qofood ay soo saareenay mahadgelintoodii farxadood inay siiyaan meel walba ee Soomaaliya Soomaalidayna ay joogan han jeclahay in ay gaarsiiyaan heerka dambe oo si dhiman inay macnaha garbaha ay ku wada qabtaan Asad Cabdiqaadir Maxamuud Asad Morgan muqalbaahiya weyn ee Somscreen garoonka Al Hilal